dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ciidanka amni Soomaaliya si wada jir war uga soo saaray dhacda 23-kii bishaan uu ku dhintay askari ka tirsan ciidanka nabadgelyada Soomaaliya sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 6 ruux oo askari ay ku jirto wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Cabdi Maxamed Sabliye oo shir jaraa'id Muqdisho ay ku wada qabteen wakiilka midowga Afrika ayaa wasiirku waxa uu sheegay in iskoreemaadkii ciidanka ka tirsan dowladda iyo amnisom ku dhaxmaray wadada kilometir 4 ee gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu u dhacay si aan ku talagal ahayn isla markaana dawladda iyo amnisom ay isla qaateen in baaritaan ku filan lagu sameeyo isagoo sheegay in wada shaqaynta ciidanka dawladda iyo amnisom inaani dhacdadaas wax ka bedelaynin shilkaasi runtii wuxuu ku dhacay si sudfa ah markaan sii ogaanay si aan ku talagal ahayn ayuu labada ciidan uga dhaxdhacay waxaanan isla garanay ka dawladda Soomaalida iyo amnisom in arrinkaas si loo daaweeyo wixii dhacay gudaha loo galo baaris waafiyana laga sameeyo wixii baaristaas ka soo baxana lagu go'aan qaato waxaan kaloo isla garanno aad iyo aad muhiim u ah in ciidamada kala duwan ee Soomaalida ama NISA ha ahaadeen ama xoogga ha ahaadeen ama poliiska ha ahaadeen hawsha ay hayaan iyo hawsha amnisom hayso ay isu yihiin howla iskaabaya wakiilka gaarka ee midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya Francisco Madeira oo isna hadla ayaa sheegay inuu ku xun yahay dhacdadaas waxaana uu sheegay inay faa'iido u ahayd Al-Shabaab isagoo hadalkiisa raaciyay in dowladda iyo amnisom ay hal ujeedo leeyihiin taasoo ah in Al-Shabaab la dagaalamo nasiib darro shilkaani waa u dhacay kaas oo aan aad ugu xumahay halkan waxay ugu weheliya taliyaha ciidanka amnisom taliyaha booliska amnisom iyo howlwadeenada arrimaha amniga iyo siyaasadda waxaan mar labaad xaqiijinayaa in ciidanka qalabka sida ee soomaaliya oo ay ka mid yihiin NISA SNA iyo dhammaan ciidamada wasiirka arrimaha gudaha iyo amnisom dhammaantood waxay ka midaysan yihiin hal ujeedo oo ah inay ka adkaadaan Al-Shabaab are one, are united in a common purpose, defeating Al-Shabaab. Toogashada askariga ka tirsan ciidanka NISA oo ay ka dambeeyeen kolonyo ciidanka amnisom oo doonaya inay xoog ku maraan wada ciidanka dowladdu ay xireen oo gasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxa ay dhacday saacado kadib markii Al-Shabaab gelinkii dambe ee jimcihii ay weerareen xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyadoo sidaa oo kalena qarax ka fuliyey isgoyska Baarfiyaad ee magaalada Muqdisho waxaana dhacdadaasi ku dhintay dad kor u dhaafaya 30 qofood xilliga iskahorimaadka amnisom iyo ciidanka dowladda uu dhacayana waxaa magaalada ka jiray jahwareer xoogan oo dhinaca ammaanka la xiriira Cabaas Xuseen Saab TV Muqdisho